حق هاي انت مدحوينها اي هاد الرئيس رسالها الشيك تفرين دوكو صوفر وار مقرني وحق هاي وحولي هاي شقالت لن يرى بالو ديدي شقدي سيوا لقاحت بحو شقال كالسين كرعيد اسكو مالين باد دقال كو حكبلو دقرو يلا سعارو سمو حسوستان صوح لغو طلق ما هين ما انت نوحا نقنا هاي مالين تعوضين تيين يلا سعارو لسو اردون عادوك تيهين دولة بنتلان أيامها كان واحد كو صعدة دقال دير إيو علاد مرتي أو رنتي دادك الرير بنتلان أن كجرين أو أهيد مد آن اللو ميل دين وحا مالين بمالين تكدن بيس الروس هو الرمو بايا وحيابو ميلا قار كود لغو سوب مليغي شركي صدح جيسوت كاها إلا سعانا لغو بربريي ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo fariimahiisi waa nasoo gaareen Saudiyaaru ma nihin difaaca dadkayaga Saudiyaaru ma nihin difaaca dadkayaga dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar buutihiin ciddi ku gardarrooto inaan iska dhicna diyaar buutihiin dawladdiina waxay diyaar u tahay xuquuqdiina inay dhowrto xuquuqdiina inay dhowrto oo aysan cidna uga ganban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxa maanta cadaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan ma beenina hadalladoodii waxaa ku jiray 2013kiina waa la fashiliyay haddana ma dhacayso waxay cadeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanayeen oo madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha maantana inuu diidan yahay federaalkan diidmadeeda ku ogaayne ديمقراطيين waa ku darsaday miyeynu ka aqbalnaa miyeynu ka aqbalnaa cidna uga ka aqbalin meenu xuquuqda dastuurka nasiiyay oo aan xaq u leenahay Soomaaliya waa dal federaal ah waa dal dimuqraadi ah waa dad xisaab badan waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin maalintii tirakoobka maalintii la sameynayay diiwaangelinta isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday garowe iyo laascaarood sama xusuusataan soo wax lagu talagalay ma ahayn maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay laascaarood la soo weerari doona laakiin ciidankeennu waa og yahay difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku dadka reer Puntland oo gaalkacyo dadkeeda waa difaaca dalka sool magaalada laascaanood qarsan mayno qarsan mayno nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno hadalladii muuse biixi shalay uu ka yiri baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne xasan sheekh isla ogaayeen cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan saw ballan maaha inaan sarafteena difaacno dadkeenna inaan difaacno diyaar mu tihiin cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna sarafteeda dowladnimadeenna iyo deegaankeenna Soomaali waa baadi goornay ciidamadeenni waa aadoo musqusha xoreeyey dhaqaalaheenni baa ku baxay dastuurkii baa waqti badan galay abaal waxaa noo laga dhigay in lagu abiyoodo ma xaq baan u leenahay ma xaq baan u leenahay xog haynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta fariintu ku soo faray waar maqalnay waa xog haye wuxuu leeyahay shaqaale dhalinyaro baa loo diiday shaqadiisii waa la qaatay muxuu shaqo kale siin karaa cid ma cid buu shaqo siin karaa shaqadiisii waa madaxweynuhu qaato dastuurka ku tuntay waa markii ugu horreysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yiraahdo ergo ergey baa la abuuray oo kabineed oo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii waxaa lagu baabiyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga raalli kama noqonayno dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah ma garateen ma difaacna ballan ma tahay difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 2020-ka inaan coreyno 2020-ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay laascaanood xoreeyaan codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan maalintaasaa warnoo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya ilaahay idankiis wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu